dawar yaal kusoo dhawaada warka duhurnimo ee calan media, fadlan hadii aan ugu cusubtahay subscribe saar gombeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyay waa duhurnimo khamiis ah qodobo xasaasi ah inoo soo socdo fadlan ala joog xog xasaasi ah warar lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay kasoo baxayaan ra-iisul wasaare xasan cali qeyre in la doonayo ama ay dowladda qatar doonayso inuu is casilo islamarkaasina farmaajo oo mucaaradka ra-iisul wasaare u magacaabo si waqti dheer loogu daro dowladnimada usii socoto. Xukuumadda dooxa ayaa ku cadaadinaysa sidii uu isku casili lahaa ra-iisul wasaaraha soomaaliya master qeyre oo booskiisana loo magacaabi lahaa shaqsi ka tirsan mucaaradka, taasoo madaxweyne farmaajo siin karta fursad ku darsi ahi oo waqtigeeda aan la shaacin laakiin hal sano ilaa laba sano loo badinayo, maadaama dowladda qatar ay doonayso in madaxweyne farmaajo uu sii ahaado dowladnimadu haddii doorashada waqtigeeda lagu qabtana ay halkaasi kasoo caddaan karto in madaxweyne farmaajo halkaasi kursiga lagala wareego. Ra-iisul wasaare qeyre ayaa dalbaday 10 milyan oo dollar si uu u baneeyo booskiisa dooxa. Ayaa maamulka dooxa ama dalkaasi qatar ayaa ka biya diidan cadadka lacagtaasi aadka u fara badan. Wadaxaajood si xawli ah ku socdo ayaa natiijadiisa laga war dhowrayaa, islamarkaasina maalmaha soo socda laga war sugayaa beddelkiisana waxaa la saadaalinayaa ama la leeyahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka soomaaliya islamarkaasina aada mucaarad ugu ah dowladda federaalka soomaaliya, garabna la ah xasan sheekh maxamuud sheekh shariif sheekh axmed, kaasi oo lagu soo gaabiyey cabduqaadir cusubleh. Cabduqaadir cusubleh ayaa maalin dhoweyd, maadaama mucaarad uu ahaa, jiray ammaan huyey madaxweyne farmaajo islamarkaasina u mahad celiyey asigoo ka mahad celinayo 13-kii senator ee la siiyey Muqdisho, islamarkaasina mar qura la arkay cabduqaadir cusubleh oo si weyn u ammaanaya madaxweyne farmaajo. Si kastaba ha ahaatee, xaaladani ayaan la ogeyn inay dhabow doodo, islamarkaasina maalmihii ugu dambeysay ayaa la sheegayey in madaxweyne farmaajo ay macquul ay tahay inuu ra-iisul wasaare bedelo si halkaasi dowladda ay noqoto mid mucaaradka iyo dowladda heshiis ku tahay, islamarkaasina sii hana qaado ama xilliga madaxweyne farmaajo ay qabyada u tahay inuu sii dhammaystiro dowladnimada. Si kastaba ha ahaatee, isha ayaan ku haynaa wixii wara kusoo kordha arrimahan xasaasiga ah iyo in ra-iisul wasaare iscasilo ama lacagta uu qaato. Dhinaca kale, raggii Muqdisho ku dilay Cabduqaadir Cabdullaahi Goosaar oo lasoo qabtay islamarkaasina lasoo bandhigay baaritaano dheer kadib, hay-adaha ammaanka gobolka Banaadir ayaa shalay soo bandhigay raggii dilay Cabduqaadir Cabdullaahi Goosaar iyaga oo mootadii ay ka dhaceenba lasoo qabtay. Allaah u naxariistay, Cabduqaadir ayaa lagu dilay degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir 12-kii bishii dhammaatay ee Juun, xilliga la dilayay ee ahayd habeen, waxaana la sheegay in ragga dilay ay ahaayeen burca doonayay inay ka dhacaan mooto feekon ahi oo watay iyo agab kale oo sida telefoonada. Ragga loo soo qabtay falkaasi ayaa haatan ku xiran saldhigga degmada Yaaqshiid oo ah halkii ay ka geysteen falka dembiyeedka dilkii iyo dhaca isugu jirabo. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay mootadii ay ka dhaceen marxuum Cabduqaadir oo ay sii iibsadeen. In lasoo qabto raggani waxaa sahashay inay sii iibiyeen mootadii ay ka disheen marxuumka, waxaana mootada lagu soo qabtay ninkii ka iibsaday, kaas oo soo fara muuqay labada nin ee dhaca iyo dilka geystay sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan kuwa ammaanka. Dadka ku nool xaafadda qaar ee degmada Yaaqshiid ayaa horay u sheegay inay khaati ka taagan yihiin burcad dhac iyo dilba u geysanaya, kuwaasi oo habeen iyo maalin isku si u howlgala, balse maamulka degmada oo ka jawaabaya cabashadaasi ayaa ballan qaaday in wax laga qaban doono. Dhinaca kale, madaxda dalalka carabta qaarkood oo fariimo usoo diray madaxweyne farmaajo. Qaar ka mid ah madaxda dalalka carabta ayaa madaxweynaha Soomaaliya usoo diray dhambaalo hambalyo ahay oo ku saabsan munaasabadda 1 Luulyo oo ku beegan sanad guuridii 60-aad ee madax bannaanida ee gobollada koonfureed ee dalka iyo midowgii labada gobol ee waqooyi iyo koonfur. Boqorka dalkaasi Sacuudi Carabiya, boqor Salmaan bin Cabdicasiis, iyo dhaxal sugaha dalkaasi Maxamed bin Salmaan ayaa ka mid ahay madaxda dhambaalka hambalyada ahay usoo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya farmaajo. Boqorka isaga oo ku hadlaya magaca shacabka iyo dowladda boqortooyada Sacuudi Carabiya wuxuu bogaadiyey in hambalyada kal iyo laab ahay u dirayaan madaxweynaha iyo shacabka Soomaaliyeed, isagoo u rajeeyey farxad, deganaansho iyo nabad waarta, ayaa lagu yiri dhambaalkaasi. Sidoo kale, amiirka dalka Qatar Sheikh Tamim bin Xamed ayaa hambalyada ku saabsan maalinta xorriyadda usoo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Amiirka ayaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed u rajeeyey barwaaqo iyo nabad waarta inay ku gaarto sanadka dambe insha Allah. Madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa sidoo kale ugu hambalyeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo shacabka Soomaaliyeed munaasabadda maalinta xorriyadda gobollada koonfureed ee dalka iyo israaci waqooyiga iyo koonfur oo shalay loogu dabaaldegay Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay xafiiska madaxweyne Cabbaas ayaa lagu sheegay in Falastiin iyo Soomaaliya wadaagaan xiriir walaaltinimo iyo mid taariikheed, iyadoona Soomaaliya looga mahad celiyey sida ay mar kasta u garab taagan tahay shacabka Falastiin si ay cadaalad
iyo xuquuq dhulkooda u helaan. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame oo weerar culus ku qaaday dowladda Finland Soomaaliya isla markaasina aad u bahdilay madaxweyne farmaajo. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame oo khudbad ka jeediyey munaasabad ballaaran oo lagu xusayay 1 Luulyo oo abin hore lagu ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa weerar afka ah ku qaaday Finland Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame ayaa sheegay in hoggaanka dowladda federaalka ahi ee Soomaaliya ay ku dayadaan, ayuu yidhi, ama ay ku daysadaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, isla markaasina ay qaadaan tallaabooyinka uu qaado sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in buugga ay Finland Soomaaliya ay wax ka fiiriso laga soo minguuriyey magaalada Addis Ababa ee dalkaas Itoobiya. Hogaamiyaha xisbiga wadajir mucaaradka culus ah Hanne Musharax madaxweyne ayaa sidoo kale si kaftan ah ugu hadlay xariga Jawar Maxamed oo ah hogaamiyaha mucaaradka oo shalay lagu xiray Addis Ababa wuxuuna tilmaamay in nin saaxiibkiisa ahi uu soo wacay kuna yiri is-ilaali, isla markaasina adiga ayay Finland Soomaaliya ku xiri rabtaa. Buugga Finland Soomaaliya wax ka fiiriso waxaa laga soo minguuriyey, ayuu yiri Addis Ababa. Nin ayaa maanta isoo wacay oo ka mid ahi dadka arrimaha Geeska Afrika aad ula socdo, markaasuu yiri ninkii Jawar Maxamed ahaa in la xiray ma maqashay. Jawar waa nin hogaamiye mucaarad Itoobiya ku ah. Markaas aan ku iri haa, waan arkay adiga lagu soo socda is-ilaali, ayuu dhahay. Maxaa yeelay Abiy Axmed hadduu xiray ninkii kasoo horjeeday Finland Soomaaliya, shaqo kale ma qabanayso, dadka kasoo horjeedo ayay xiraysaa, meeshaas laga soo qaataa, ayuu yiri. Tilmaamaha ee hala isjiro waxa uu yiri marka halayga warqabo yaan mar labaad la isgaadina, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame. Si kaftani uu yiri inta badan hogaamiyaha xisbiga wadajir oo si weyn iskugu hayaan Finland Soomaaliya siyaasadda eedeymo culusna u jeediya madaxda dowladda dhexe isaga oo si aad ah u naqdiya tallaabada ay qaadaan gaar ahaan arrimaha doorashada 2020, 2021 iyo amniga. Si kastaba ahaatee, Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame ayaa baraha bulshada aad caan uga, isla markaasina wax kasta ay Finland Soomaaliya ka hadasho, tilaab kasta ay qaadaba, jawaab ka bixiya, isla markaasina faallo ka bixiyo. Si kastaba ahaatee, Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame mucaarada, isla markaasina musharax u taagan xilka madaxtinimada 2021. Dhinaca kale, Axmed Madobe oo hal arrin ugu digay madaxweyne farmaajo, isla markaasina fariin culus soo diray madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed Axmed Madobe oo ka hadlay munaasabadda lagu xusayay 1 Luulyo oo lagu qabtay magaalada Kismaayo, ayaa soo hadal qaaday xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka 2020, 2021. Axmed Madobe ayaa sheegay in warbixintii ay soo bandhigtay Xaliima Yareey ay muujinaysa in aysan u diyaarsanayn qabashada doorashooyinka xor iyo xalaal ahi. Sidoo kale wuxuu uga digay dowladda federaalka ah ee hogaamiye madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo inay samaysato muddo kororsi xor leh, isaga oo tilmaamay inay ka dhalan karto fowdo siyaasadeed iyo qallaaso xooggan, ayuu yiri. Haddii sida maanta wax u jiraan oo aan sidii shalay lagu kala wareegay aan lagu kala wareegaynin, ayuu yiri, inay dhibaatada sii soconayso ayaan u arkaa, madaxweyne Axmed Madobe ayaa yiri. Sidoo kale wuxuu fariin culus u diray baarlamaanka Soomaaliya oo ka dalbaday inuu garto waajibaadka shaqo ee saaran si looga hortago xasilooni darrada siyaasadeed. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa shardi ah inuu garto shaqada uu leeyahay xeer dejinta, ma ahan shaqada uu leeyahay midda fulinta iyo waxyaabaha uu maanta ku dhaqmayo dalka. Xasiloonidiisa waxay ku jirtaa, ayuu yiri, waa dastuurka uu qoray in lagu dhaqmo, ayuu yiri mar kale Axmed Madobe. Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madobe ayaa khudbadiisii kaga hadlay matalaadda gobolka Banaadir, isagoo shaaciyay in hadda qaabka ay wax u socdaan la isaga horkeenayo shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xarbiiqay inay muhiim tahay in la qeexo maqaamka Muqdisho, sidoo kalena matalaadda sax ah la siiyo shacabka ku dhaqan caasimadda dalka ee Soomaaliya. Muqdisho waa caasimadda qaranka, waxaana in badan ku dadaalnay, ayuu yiri, in la qeexo maqaamka caasimadda iyo in la siiyo matalaad shacabka ku dhaqan. Waxay caasimaddu u baahan tahay in ay hesho waxa ay u qalanto, mana aha in aan la dooranin madaxda matasha oo mar walba loo soo magacaabo duqa magaalada in weji qabiileed loo sameeyo. Su-aasha matalaadda caasimadda waa arrin iska hor keenaysa shacabka Soomaaliyeed, waxaa la isku hayo waa in arrinkan loo maro waddada saxda ah, iyada oo la xisaabtamayo, la ixtiraamayo dastuurka dalka u degsan, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan golaha shacabka uu meel mariyay xeerka matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare ee ku yeelan doonaan 13 xubnood.